waxaan rabaa si kooban inaan markaa kaga hadlo waxaan loo yaqaano waxingka oo runtii ah su'aal dhowr mar si gaar ah markaa la ii weydiiyey. Waxingka waa nidaam horay u jiray adduunkana markaa laga adeegsado ama laga isticmaalo. haddaba waxingka waxaa loo yaqaanaa in timaha kala duwan ee jirkeenna la jaro iyadoo markaa aanan la adeegsanaynin qalabyada sakiinta leh ee wax lagu jaro. beddelka qalabyadaas waxaa la isticmaali doonaa kiimikooyin kuwa ah oo markaa la marin doono qeybaha tinta markaa laga rabo in laga jaro. haddaba waxaa jirta dhibaatooyin laga qariyay kuwa oo markaa uu leeyahay ama markaa uu dhalin karo nidaamkan loo yaqaano waxingka markii lagu sameeyo kadib. dhibaatooyinkaas waxaa ugu horeeyo number 1 kiimikooyinka kuwaas oo loo adeegsanayo waxingka. waxaa jira dadku qaba xasaasiyad markii la isticmaalo kiimikooyinkaasna waxaa markaa ku dhalan doona dadkaas xasaasiyad taasoo markaa horseedi doonto meeshii tinta laga jaray inay ku sameysmaan nabra yaryar ee aad cuncunaya. number 2 waxaa ka dhalan kara tintii meeshii laga xiray. haddii tinti kale ay soo baxayso waxaa adkaan doonta tintii nidaamka caadiga ah inay ku soo baxdo taasoo markaa ay ka dhalan doonto in tintii maqaarka hoostiisa ay ku baxdo. waana mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu weyn ee laga dhaxlo. waxaa sidoo kale ka mid ah xanuun taasoo qofka uu dareemayo xilliga loo sameynayo nidaamkan loo yaqaano waxingka maadaama tinti si qasab ah markaa jirka gudihiisa looga soo saarayo. waxaa ka mid ah sidoo kale number 3 guduud iyo barar meeshii tinta ay ka go'day lagu arki doono. waxaa sidoo kale ka mid ah ugu dambeyn caabuq kaasoo markaa ku sameysmi doono duleeladii tinta ay kasoo siimatay ee jirka. haddaba waxaan rajaynayaa nidaamkan markaa lagu xayeysiiyey dhibaatooyinkiisa qarsoon in markaa aad dhageysatay oo aad maqashay. waxaan rajaynayaa in markaa ka joogi doonto oo nidaamkaagii hore aad ku socon doonto. السلام عليكم.